بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. waxyaabaha ugu badan ee aad ku arkayso warbaahinta ama social media waxaa ka mid ah furniinka faraha badan ee dadka caanka ah ay isfurayaan. waxaad arkaysaa sidoo kale dadka aad baraha bulshada u isticmaalay in mar walbaba ay soo qorayaan waan xanuunsanahay ha la soo duceeyo. sidoo kale dadka caanka ah waxaad arkaysaa mar walba iyadoo oo lagu leeyahay ajasha ilaahay baa qora, laakiin in ay geeridoodii inay aad u soo badanayso. haddaba walaalayaal, waxaan rabaa inaan wax yar idiin sheego. waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaad arkaysaa dadka caanka ah ee social media caanka ka ahi inay soo bandhigayaan noloshoodii khaaska ahayd ee ay ugu hoosayso jikaday cunnada ku karsanayeen. afurkay cuneen bay soo sawirayaan, gogosha gurigooda taal ayay soo sawirayaan, dharkooda ay gateen ayay soo sawirayaan, ubadkooda quruxda badan ilaahay ku arsaaqay ayay soo sawirayaan, aqoontoodii iyo xirfadoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo mihnadoodii ayay dadka u soo bandhigayaan. wax walba oo noloshooda u gaar ahaa ee ahayd inay qarsadaan oo nimcada ilaahay siintay ugu shukriyaan, nimcadooda ay qarsadaan inay ahayd ayay dadka u soo bandhigayaan walaalayaal. taasi marka waxa ay sababaysaa in kumanaan kun oo qof oo nimcada ay iyagu haystaan aan haysan inay niyadda ka tamaniyaan oo ay ka dhahaan nimcada ilaahay hebel siiyey adna muxuu kuu siin waayey. waa nooc min alxasad, haddana illa ay la socoto. waana xasad illa ay ku jirto, il baa la socota. haddaba walaalayaal, taasi waxay sababaysaa in gurigaagi iyo sawjkaagi iyo sawjadaadii aad ku faanaysay in muddo kooban gudaheed aad ku kala tagtaan. ubadkii ilaahay kuu siiyaa kugu arsaaqaya dadka u soo bandhigtay in ay cudurro iyo xanuun ay ka bixi waayaan, bal inay sababtaba geeri gurigiinna ku soo korodha oo ama sawjkii uu dhinto ama sawjadii ay dhimato isha bini'aadamka awgiis. maxaa yeelay noloshiinni, quruxdiinni, nimcada ilaahay idin siiyey wixii oo dhan baa waxaad ka dhigteen public. haddaba walaal, waxaan kuu sheegayaa, haddii ilaahay shaqo fiican ku siiyo qarso, haddii ilaahay ubad ku siiyo qarso, haddii ilaahay maal ku siiyo maalkaaga qarso, haddii ilaahay maartay nolol fiican iyo hoy fiican iyo guri fiican aad dhisato qarso, haddii ilma uu kugu dhashto oo maartay ilaahay subxaanahu kugu arsaaqo ha shaacin, facebookna ha soo dhigin, meel kalena ha soo dhigin, nimcada ilaahay ku siiyo qarso. waa haddaad rabto inaad noolaato. haddaad rabto inaad noolaato oo ilaahay nimcadaada kuu asturo oo gurigaaga reerkaaga kuu dego, nimcadaada qarso. sawjad saalaxa ama sawj saalaxa haddii ilaahay kugu arsaaqo oo xaas ilaahay ku siiyo khayr qabta ama nin khayr qaba ilaahay gabaray ku siiyo, nimcadaada qarso. malaayiin qof oo nimcadaada haysato aan haysan ayaa jira. haddii aad rabtaan in ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaa idin siiya idin nagaato, war nimcadiinna qarsada. ilaahayna wuxuu yidhi lain shakartum la asiidannakum. wixii aan idin siiyo nimcaha haddaad igu shukridaan la asiidannakum, waan idin kordhinaya. wala in kafartum baa ilaahay yidhi, haddaad ku gaaloodaan nimcadaydii oo aad ku shukriyi weydaan oo aad ku fasahaadaan oo aad ku kibirtaan oo aad meel walba iyo social media iyo saxaafad iyo wax walba aad waxa weeye ummaddii kale u soo bandhigtaan oo aad ilaahay aydan ugu shukriyin, inna cadaabi la shadiid baa ilaahay yidhi. haddaba walaal, nimcada ilaahay ku siiyey keliya waxaa kuu bannaan inaad ku shukrido ee maaha inaad isbaahiso oo aad isfasisho oo aad maaragtay adigu aad laftaada iyo gacantaada aad isku disho. fariintaydu haddaba waxay tahay oo aan idiin soo gebagabaynayaa inaad codkaygaa cid walba oo arrinkaas samaysa ama noloshooda mar walba baahiya inaad iga gaarsiisaan. ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa idinka baryey nimcadu idin siiyo in ilaahay idin siyaadiyo, kuwa aan haysanna uu ilaahay siiyo. aad baad noo mahadsan tihiin. waa anigu walaalkiin Shamsudiin Makaawi. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.